marka hore bal muqaalkiisa ayaa ay tusi doona markii hore uu ka soo dhaxanjabayay magaranaysa huwanta dhexdeed markuu joogay u lahaa SNM ay waad ka baxsiin laascaano waad ka baxsiin oo waad ku midrinaysiin Muuse Juudaan oo waad baxsaa u lahaa balse wuxuu arkay waxba uu dhisa ku arkay iyo markii labadii hadalba inuu iska rab dhigi doono markii uu Soomaaliland ku soo noqday iyo markii hore uu huwanta ka soo dhaxanjabayay bal markii hore isagoo indhihiisa wax ku arkay oo leh waxaynu aragnay ma aha dadkaas uu leeyahay waa dad biyo ujeeda bal weeyahay waxay tusayaan markaa Cabdi Xaafid oo leh indhahayga ayaan wax ku arkay huwantu waxa weeyahay waa bilo ujeedo waa bilo mustaqbal meesha ayar baa la iska damcayaa uu ku leeyahay in lagu tooto oo lagu dilo ayar baa lagu damcayaa isagoo eriyada noocaas ku dhawaaqaya oo hadana markuu ciidamada Soomaaliland ku soo noqday amaanaya ayaa bal tusayaa billahi aleykum muqaalkan markii hore share garee oo muqaalkan lay ku qabo beejkana aduuna follow ku ahayn follow saar aad iyo aad baad mahadsantahay bal waa kanay muqaalkiisii hore isagoo huwanta ka soo dhaxanjabaya oo waliba u jawaabaya taliyaha maxay raahdayay afayeenka ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Dheer isagoo u hanjabaya oo u soo jawaabaya ayaan markii hore duristaagayna iyo markii dambe marxabaynta magaranaysa iyo wanaaga uu ka sheekeynayo bal waa kan horta markii hore muqaalka waxa ay tusayaa uu jawaabta uu ka soo jawaabayo uu huwanta uu ka soo dhex jawaabayo waa kan ilaaga taliyaha Cabdi Xaafid Guray oo kamida saraakiisha ciidamada SSC oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu jawaabay mid kamida mas'uuliyiinta maamulka Soomaaliland oo shalay ka hadlay warbaahinta hadalladiisina waxa kamid ahaa bismillaahir rahmaanir raxiim waad salaamay saxaafadda sharafta leh maanta taariikhdu tahay 19ka bisha 3aad 2023 aan halkan uga jawaabayaa shalay dagaalkii dhacay nin ka hadlay oo afhayeenka sheegta islamta oo Cabdi Dheere la yidhaahdo oo 24ka saacun shabaab Laascaanood joogta Laascaanood alla leedahay shabaab kuma caddahay oo cid kasta ku ogtahay anaga ismadeeduna shabaab maaha anaguna ma nihin inagaa soo wada shaqeyno Soomaaliland ka wada tirsanayn waatayna bariiskooda cuni jirnay haddaad shabaab nagu sheegto awalba iyadanaynu ka wada tirsanayn laakiin aad caadaysata maalin kasta shabaab Laascaanood joogta oo nala dagaalamaysa waxaa kula dagaalamaya ku baxsanaya waa dadkii deegaanka lahaa waa dadkii u dhashay waa dadkaad magaaladoodii aad saa duntid ka yeeshay ee madaafyada ku qaraacday adigana burcaun baa la qaraacaya iyo caynabi iyo oog iyo wadama buuga waayahay ninkaasi Cabdi Xaafid waxa uu leeyahay Cabdi Dheerow anagu waa shabaab ma nihin saas u leeyahay balse markan dambe waxa uu leeyahay Al-Shabaab dad madax duuban dad la qalday intaasba waxay ku sugeen magaalada Laascaano uu leeyahay saasuu noola hadlaya Cabdi Xaafid waxa uu afkiisa markii hore ku adkeeyay imika muuqaalkaas waa muuqaalka Laascaanood ka soo dhex duubay markii huwanta iyo dadka afka duuban uu ka tirsanaa ayuu ka soo dhex duubay waxa uu leeyahay maxay raahdaya buuco iyo aynaba iyo Hargeysa ayaa la duqayn doonaa waa markuu aaminsanaa fikirka kooxaha halka ka dagaalamaya ee ujeedadoodu kala duwan tahay ee ujeedada ay Puntland ujeedada ay kale leedahay waxa weyn weyn iyadu maamul goboleed ka dhigato oo ay ku darsato Puntland Al-Shabaabna meesha way ku jirtaa inay xukumti doonaysa sidoo kale dadkii deegaanka u dhashayna waxa ay doonayaan iyaguna maamul gaar ah noqdaan waa maxay raahay waa kooxo aragtiyo kala duwan la weeyay dadka meesha ku sugan bal hadaba waxaan idin tusayaa haddana Cabdi Xaafid oo ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland uu mahad celinayo oo leh Soomaaliland ay ilaahay nimco iyo ciidan iyo isku tanaasul iyo ismaqal iyo wanaag ayuu ilaahay idin siiyey isagoo qaabka u hadlaya oo ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland amaanaya oo halkaale madaxuba ayar la isku soo duubanaya ayar unbaa lagu damcayaa oo lagu tooganaya isagoo leh ayaan idin tusayaa bal waa kane isagana ilaahay ciidankan uu horgacayay sarkaalkii ugu sareeyay ciidamadaasi gaashaan la saaray Cabdi Xaafid Maxamed Faarax iyo saraakiil kale oo helinaysa ayaa soo dhaweeyeen ciidamada qaybta 7aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo si diiran u soo dhaweeyay ciidamadaasi oo iyagu ahaa kuwa hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka gaar ahaan qaybta 7aad waxaanay ka hadleen marin habaab intii lagu sameeyay ciidamadaasi iyo dagaalkan soo dhawaada soo dhawaada wardal sidoo ku soo dhaqda
وردلكي لخصوصا نقول سود ولا برواقع ماشاء الله سومنا لنا برواقع تعالى برواقع عيدو دبدي فعان أكو قال كم بدأ سلاكيشي يوربي سركالكي وتعيدا كاسي عبد الحافظ ويسوق كهالضي إن عيدا كود دب وقصوا نقضان كم لها إذا ماذا كسر كاتمو إلى نقطة إن وكاي سوال الحمد لله رب العالمين وراك ايو شرف يا كرام يا عسي اي ليهم ضدك هالكا كوسوغا نوا ضد افر وتشدو اي كلي ليهم بوري وحيد الشباب با كوتشرتي بوري وحاوي ضدك ديغان كاكا كوسوغنا ان ايغو مامو غار اي شان بي دونيا بوري ما مدا كلا وحان ميشا كمقنين بوري بوتلاند با كمقنين مامو غوبليد ربتا ضدك قار با بلا وتشدو او ميل بوكري ادغو عيدنا او دفاع كوتشرو او مغالبا دحمريا ايا iska ka damcayay ugu kuleeyahay in lagu dilo ninka saaw halay waa Cabdi Fatah waa Cabdi Xaafid oo hore uga tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland markii dabana ku biiray ciidamada halka isku sheegay balaa uu wanta ah mar labaad kii mar saddexaad kii ku soo noqday ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland